سياسيين وحن حبق على هاي كوسات سنة وضدك مساكين تاحنا كو علينين هذا يقو قوانينين مساكين عشور بلقى قاضية نبالغن وتقوادي خطارة في اي بي وحكو تشرابا ميلان حادي هاي قولي ساكت او دانا مجد وحن كو تشرا فيلو فيلو ده حد مدين ويهان وضمان 1 مليون كا ما 2 مليون كا بكو تشرا موت ملكا نيو مشكلة دو حوية تدك وضد ونكسن لكن تدك وعي قريب بهي تدك اني وقادان وقادان نيو يجو سبب لان وقادين نقطة تكان ليدا بخار ليدا نقوة كارياشا كريش بوية دا دبا كايو ينكا وحاس الاسكول لدا شاب عادحا ندكو سبب لان ومركا هاي لحساب طوان سياسي وإذا عادان عشور بانا لقا قادا كان يكن باما قن دي محاد نوايسا عديم قولي عشور تيدي مقو يسو وحي كاري دخل دولة عميشاني دولدو وحي إذا مضى يو أمني قوم ويان تدخل في أمكران وحبك ما خبان بتعلي لكن تشم بقوله مليون أو دولار العقير معها موكت تدخل تردون أيو هذا سيوك سنو يرتدي لا مرتو لكن هذا نادي ندتكي كله أذيك أساسك سر بيها بيا نظيفة دي عافماتك دي أود سينو تدوها لكاته وحبارا شادة دي بيسك دي وحيا ما سينو كفر كريسو ويان وكانوا وين تدخل نوضو ونحسن لكنو سياسين تبانيو مشانوي كاسي عشان تاني هم يقال لدرجة عقلين إن هي كمرضة كمرضة وين ما المر وسوق هذا يا ولا سوق يشون يا دولة يا سوق السيرة أو دولة كل عبد الرحمن والشركة وصل يا والسير هذا شو من عيال عقتي بدت كحظ يا حبشو أروح يا خطاي محمد سلو وانيوم ملان محمد ملان الحمد لله ملان ما مغلق شورك شورك وريو أنا نعاود كفت البند ديار وهاي نادر الديار متى نكر عم ملالو عبد الله كلش شو قلنا دي عدم ضايع عبد الله شو عبد الله عبد الله ولا ذكر عبد الله عرم حاقد ولا جد ذكر ده دبا لو واحد ما ذكرنا سيد فيسبوك ده ولا قصد مارو وببين غرين اسمه له هذي عبد الله عرم صاحب أنا أخذ عبد الله وما هذا كهسان أنا قلت هذا بعنا ده واحد أبسلود أبسلود ما لا لو وضحك وراء ذم كنا غلا مرك خار ده لا درات لا أنت سكوا العلي سد إنه وضيعت هاي إذا عاد ما هو واقر صوري نقطة إذا عاد ما كده عاد وارين نجح عرب وارين نجح عرب وارين نجح عرب وارو صار شكلته عبد الله زعاد الوعد هذه شكلته ولا لا ريتشارد بارتي نادر مصاب حسابي كلها تهاي يعني أنا ما أنا واحد بريديشن كذا أنا واحد لايه هاي نيو ملولو وحبا يستالين نكاس وانر رجع وقت عبد الله ذهب لكن حبا يسكت دالين رنتي سمال لا يمكن نك الدنيا إنه أر أما حسب الأصابع وإنه هانتي هايستا وإنه حلف سياسة هايستا وإنه قبيلة ضحك جرني وينو ضياش قاعدته ودي بكرا دينا الرد اللي كوضها لنا استيل مينا قاعدين ميل السومالي الارمانتا ومشرح وفكر حسب ايديولوجي انتو كانوا شعب كده عدعين كرا it takes time لكن وحن قادوا قحو ماهي رونتي ملولو ونادر واسكا كل كفتاني وحن قادوا قحو ماهي نكل لهذين الموغي رونتي دالي رضا أدبر وحو ماهي الكا وحي قصر بحذين يو أنا كنت راح تيجي نكاسين أنا ومستقبل كهجامين أنا نواركين وأيو وتجانس به هيسمان صدق كوي ربعي هالجسير يسمار لامبين هذا وحيدين وحسبي هذا يرير ها كبير نوكر بانخيا يعني يو يكبر واقعيو وحيدين بتسكيب شدابي صحيح لا بقول لكم دارن تسكيب شدات لكن هذا ما ديارو ما هذا ما ديارو هذا أقول الله تنكع لسه ورطة تنكع الرأي واتن إما كبلاتفورم كصدق حسبي صباحا 10 years من السير تجنانا يا نضب هذا على كده مركا يسوي it means مش هو كبحي سياسة شمال الأساس كبحي مركو تمام سنة دبس سوقيه طلبات ما أنت وأكتب مستقبل كني والله قاع صدي محل كهدو صباح والله قرنا يا عيتة مشارح كانوا قاعد يسيب قدومي إيش سوى سيب قرنا ووضني مخ والله قرنا يا عيتة سوقيسة إلا كسر تحت برا سيب قرنا كل مية ولا وجي إلا كسر تحت برا سيب قرنا مركا واحد نكاسي أبسلود صباحا يبسل له ما فهمت مركني والله I'm very sorry إن نيو تاركي وأن ما ندوي ضميني يبان نيو مال وض مقالة كير بحسن وض كان سوارني ورجعون تي أضبان نيو محمد أرنكا كل وانا وجه يوم كديار ما حس بيضن وكمل مال لكن نحس بوضن بس هذا الغيابة أي بضن تيمتشورتي وكان يو والله يدي بالمرالة وسكوت وض أنا وح كل يوم ماشين كل مية وضن وصان قنا يعني استحنا وكاه هو عنده هاي إن هدا من كاه طلبان غنبا مثل كوبات بن غنبا هو ثمان تسلية أرنت كاه يو رايد وتحسن تي كاه ولا غير صباح لكن سؤال بقى من السكاح كا and مركز ده جديد ده جانا ده بريجا ده يقول كحول جوي هاي هذا ساحل ده وكيل يا الواحد بدن كله لكن ده بيسوى الله يا لكن عم دوره الله يا ما يروح الله يا ما يبغى شاء ما يبغى شو بيا أمر الله يا الله أنا راح الله يا الله ما يبغى شاء
ما مقلاب فلايمه عبد الله ما شاء الله هلاو ومتفوق سوق علي ها عبد الله مي هاني محمد هو محمد هو حد مقلاسي محمد هو هاني مقلاني محمد هو شانو قو خلنا مقلاسي ها والله نيو ملاله واحد هنا موجي هنا موجي واحد فيلا يا ينو سيد يا سنة يو ستيج كيس لبعض من يوتن مركا وانا نقدر يرى مركا يبدي في حالة مثل عبد الدور كانوا نقطة فر محارة ماير كيس محارة هرقيسة I believe 10 years كا وجود بيانا محارة خبرة حق ما رحت نما ذي وحياة باسي فايدة ونقول دونتو at the same time إنه لا يمان دونا حس بيبان فيلا يا تفان سلك بيشال عديو ديل أنا لا دون سافلا يشال لكن يوم بلاله سيدي وحن نعب هاي وحلا يقنا قليلة دماء قليلة دربا نعب هاي منتج بدي وحن شعل هاي مية وضد كن رئيس المال وحن هاي شرف يكرام الهاي مالها فراس تمرن قدينا كوك شاي وحن كعب بكل محال هاي بس الشرف ما قرت مركا استيج كي رئيس المال الآن عندي بلوس في اليوم هي مركا قاب اللي أنا وقاب اللي مقرنا سا يونيتي بلوب هاي ما قرت مركا يونيتي كي نحو قيمة يا إن لا تورطه ليدر وناسنا مهو جميع وناسنا ودي الدفاع يقرن كخد قاعدني الموقف وضد كورد إننا ما حار أي حي قاعدني مركا أساسا مهمة الكوبا ده مركا ما قرت مهمة ضد فوره ضد فربانه اسبنا أنود وإحنا أنودين لكن مهمة ده تهاي ورشرفتين يا كرامدي عزي جيني إن سوء علينا أيام ملولو ومحاد حلت بدون النجاح رني والله جورت نيكان محمد ذي هاللي جورت كا عذور قاس جورت وعذور كا وجو ده ضد خبر ده مركروت ولا دولة لكنه ويد بجت يو كا and دولة دولة اللي في تجوا ده ده واحد كله ده impact في كله ده واحد influence بدل يعني هؤلاء كلهم مركا دولة ده كا and دلوك لا ترى صح وده أت دولة ده قلبي دكتور ده لا كده مركا and ده كله يعني كا قبل نوعي ورد قال الله مسمى قص بلين كده ولا تنيو ان اذا ونا نسعى تعمل اشياء دوست مال الان حسب يقول وحده اي بوخ حينا ما انت حسب قرنا عبد الله جو ان لراده اي اشهغي ساجري ورخير سهن ان لبد كل ما امريت جبريان وون جرا بلفتي وان غري لكن لبد كل يو دور كبه هدون فليا مركا ان بيش لراده سلحلي دغمه سلحلي اي اللي جبي سبا اوركا سيرو بوكال سهن صابان سهن بعد الريم حق عدد دوانو شاغي عبد الله جواو شاغي وحيري دوانو سكا ما شاء الله نبغت ملكو مشغ دورشين خرنكو دوي جوغان دوانو كرو ولا قالك راه غير دوا دولدون فلوس بلا دولد دوكت يا ماي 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 ملولو ملولو هكا كاسخنا غير هرتا انو برغا ورما هي عبد الله جواو غري غوت قدمي غري كو شكه ارغا دي كمان دغي سوا ويدين دونا وسرنا مالكستا لكن وحن كو عدينيا doorashadii anigu aan haadir ku ahaa ee aqligeyga iyo maskaxdeydi maanka ugu dhamaayeen ilaahay hay dhameeyay mar boodad tabaan aan garad kala habo nujeeda subhanallah waxay ahayd doorashadii 2013kii ee kulmiye wadani ku soo baxeen waan xasuustaa habka uu cidii wadani ku soo baxeen waayo xaq sooro kala way dagaalameen waxay ku dagaalameen codad badan baan helay laakiin golaha deegaan baa lagu soo baxay walaal markaa uu cid wuxuu helay xisbiga kulmiye 113 buu helay ee kan kale oo kursi buu helay kan leedahay wadani wuxuu helay baan malaya 28 kursi samtiin walaha weydna dhowr 60 kursi ba heshay marka ha codad badnaada xaqsoor laakiin kursi ma haysin marka runtii waxay tahay xisbiga Saleeban Maxamuud Aadan ee sahan waxa riday ma wuxuu ahaa sahan waa gabooso aan gaboosay sah iyo waxa soo dhanbada waxay ku dhacayeen walaalo way dhacay runtii laakiin mar walba waxaan anigu jeedaa in waxa ma hadal go'teen digmada salax layliri waxa ka jiro zero sahan oo dowladdu habab kale isticmaalaysaa inay kula dagaalanto laakiin kubishka ma fargelin karto for example in hadaan ku soo xisbiga wadani suuq soo baxay 12 kale dow ay aaday sabab ku soo baxay maxay ahayd xisbiga madaxtooyada joogay yaa xamad maxamuud siilaaniye iyo dad badan oo wasiiraha oo wad badan bay ahaayeen marka maalintii doorashada la galayay gaboose wuxuu sameeyay deegaamada garxis soo dhan waxay golaha deegaan u noqonayeen ninka laga gaboose iyo ciidan garxis sahayniba
malayn dadka fahmaysan malaynaya marka waxa dhacay markii doorashadii ka harsanayd maalmayr ayaa waxa madaxtooyadu sameysay dhammaan ragii ka sharaxnaa xisbigii ummada nikelaado isha gabose ay xukuumadu wada yeeratay kabacdi waxay jaanagay difan garaynayna iskaga soo baxay wadani galabale markaasasi wadani ku galay marka xisbiga kulmi waqtiga wuxuu u arkay wadani inuu siyaasada magaranaysa ay saaxiib dhow yahayeen Cabdiraxmaan Cirro xirsi iyo siilaan saaxiib aad u dhow yahay waliba labada ninka aad ka qab saaxiibka waxay ahaayeen nikelaado Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo Axmed Maxamed Maxamed Siilaan waxa ka baxaya ninkan siyaasadu si dhow rabal isku dayay imanka nikelaado siilaan barigii wuxuu sameeyay laba nino aad u waayeen bukuuriyay dhisa balan baan idin sameynayaa marka saa weyn ma dowrradan idin furayaa waxa Allaah iyo raxmaan raxiim maxaa kaashi cilmi iyo ninka la yiraahdo Gabose Gabose markii hankiisii uu ka rumeyay uu is caasilay wuxuu galay urkiisii uu furtay maxaa kaashi cilmi anigu deewna ka hoosay hadda ma garan laakiin ragii iga sheekay waxay u dhahdeen markii uu tagay Axmed Maxamed Axmed Siilaan wuxuu ku dhibaalay dhawaanay uu day xisbigeenna aanu iska wadanayna meeshan isku soo deey la tartan ragan adamaanta deereerka saar musaada ugu tinweyn cid ka mudan ma jirto bla bla wargoon taa u dhameeyo maalintii uu rasuul soo xirmeen ay bireey ama shaka tuura warka baasha siyaasada dhowr hebel isku dil karaya laakiin maxamuud dawladdu meel qori ku reebi karaysa hadda ku cadeynay walaal maxamuud xaashi arinta ay ku sheegay waxa laga raadan waayo maxamuud xaashi ilaa uu naxariistay nin odayay weeyaa uu faansan yahay siyaasadda uu la socday marka waan ogaaday maxamed inuu joogay ninkan mujaahidku oo nin tarabal may kara marka I don't think you isagu wax ka hadlo adigu you just give up ila soo may runtu waxay tahay waa la bireey siyaasiyan maxaad xashi cilmi waa la bireey waayo waxa nin isla soo dhaxay weeraray arinta ururada odaygu xisbigan kulmiye axmed bakr bani aniga joogay waxa uu yiraahdo siilaaya maxamed ee dadka waxa uu macquul ah ee way adag tahay oo uu ugu yiraahdo inaan maxamed ninka oo shiray fartan casho oo wadanka madaxweyne ka ahaa in xisbiga loo dhiibay ina laga qaadi karin uu isku ogaayo waqti just your general Allah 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 walaal walaal fadlan baa ka qaldan waxa kaga yar tigaya iyo Muuse suuq soo baxay waa caday ee madaxweyne siilaaya wuxuu watay axmed ninka Cabdi Cais Maxamed Soomaale marka dadka saacad muusub badan koodo dhan reerkaas tikaasi wata dumso dalba markii dhiman tobar wal isku dagayay markuu waa ninkaas aanu wadanaaye axmed waxaanu kugu kulan madnaan ugu diid waa halka xirsi iyo ragii badnaa kale iska jireen la yiri waxaad maxaad bixiyo nisiyas iyo Soomaali u diideed san intaas sano wadatay ninkan colaadada nagu sameeyay marka aniga ragba gacan taagay wax kaga tagaya warbaahinta siyaasadda inta muqata aasan ba ka fog laakiin hal qodob ayaa maxamuud maanta lagu diri karay siyaasadda kulmiye ee madaxtooyada taala walaal waa mid fashil ah maxaan taawlaya maxamuud uu ka siyaasay ninka intii saa loo qiraa ee cid caays ha caydo haday arugu deemigranaysa wixii saa qiraya libtii saa qiraya waxaan aaminsanahay maanta haday tartamaan Muuse Bihi Cabdiraxmaan Cirro iyo maxamuud xaashi absolutely my opinion waxaan aaminsanahay in maxamuud guuleysan lahaa laakiin maxamuud muxuu yaqaanaa waa dhaqan yaqaan deegaan kasta uu garanayaa labada habeenimo la fadhiisanayaa waa ninkii Muuse kursiga saaray hadda maxay ku reebi karayaan maxamuud xaashi waxa lagu reebi karayaa maloolo nin wax garanayaa too siyaasiya halkii madaxtirinta lagu reebi karay taana weyn oo isoo ga dagaalamay aan waxaan aaminsanahay maanta dayiga kulmiyeys mudanaya bal weyn iyaga halkii kala joogan iyo halkii ka tagan baan iyaga doonaa insha Allah wa ka bax ma wasoo la sabay laakiin maxamed xaashi ninka maxamed xaashi waa siyaasi inuu ku shabada inuu nin siyaasi yahay campaigner yahay dad badan oo saaxiib la yahay dad badan oo shaqaaniin dad badan oo ku xiran yahay naga ku shabada waa macquul laakiin niyow ag midowgo inta badan Soomaaliland waxba la yiraahdaa iskara waa de wax iska general knowledge waa in Soomaaliland ee Soomaaliland la wada leeyahay wax sidana san marka dawladdu inkoo wax aad ugu dadaal doonta inay aan hilaac inkastoo hilaac walaal ahood uu ka baxay ama barwaaq ama xisbi dhan saas ay wadwadaan inay day u xagga ugu yaraa keyaan xagga aad ugu dhawaadaan aan xisbi saddexaadna waxba halkaa ka sugin walaalo wallahi may ka tahay halkaa waxba ka sugin waxba ka sugin aniga waxa ay gaano waxa ku biiro laakiin taas waa amsiin marka we never know laakiin maxamuud xaashi inuu dadaalayo inuu soo bixi karo no question about that laakiin isagu marnaba loose maaha oo hadda duu loose garayo dawladdu wuxuu ka qaadayaa xirsiba simbarista xirsi has to be out wadani buu noqonayaa gudoomiyaha wadani buu qaadarayaa wala simple wala sameyn karaa wala arinta aan waan macquul marka aniga taas waa taas laakiin oo recho no recho waa runtaadeen waa qac jira uu yara dhibayaa oo mushkilad way jirtaa laakiin iyo hadii uu barnaamij kor uu wado ku ween loogada uu ku adkaado oo yiraahdo Soomaaliland ayaa hadda time brother wallahi enough time ma haystay ma ka uu isku aga subscribe bulshada isku dhiga isku soo bandhiga ma hayeen kala Cabdiraxmaan waayo waanu seexday intii hore dhan walaal war meeshan Soomaaliland
yala tugu wax yahay niyow ninkaan ku sheegay waxa isticmaalan ba ka bix karaya iyadoo jiilku bedelaan mooyaan dadku waa inay meelo badan tagtid moogtid ilaa iyo degmooyin gobol murcid baan tahay deewo kharashna u baan tahay iyo mushkilada kale raalaha kelmadda sax ugu daray naasir boo jaagantay malolo hal nin ba falsafada maanta ku soo bixi lahaa ururada jaagan dad ku sheego ninkaas nisiga gacantii isku bireeyay waa ninka aad lahayd markan darafiyada urur loo soo saaraba heeda leeyahay professor samatar ninki attache dul baan tahay isnagu feena runtii oo deesugu iska batan oo waa kii de xagga yirirka saraacay laakiin ninka maanta falsafada ku soo bixi lahaa kaarka xuquuqan lahaa Soomaaliland la wada leeyahay qabyaaladka carar dhaqaalahan kordhinaya itiraafan doonaya waa ninka professorka isagina waa kii de yiri demaanta cidna tan lama hayo sababta ku sheegay wax weeyaan maanta Faisal Cali Waraabe haduu siyaasi yahay simple is that wuxuu sameeyay laantu Maxamed Xaashi Cabdiwiil iyo dhaw in maxkamadda sare uga saxayay xisbiga u cid ka badan ilaahay gudoomiyaha qaado aniga ma sharaxnaa meegu soo saar absolutely maanta wuxuu noqon lahaa halka wuxuu noqon lahaa maanta madaxweyne noqon lahaa Faisal Cali Waraabe uu gabay qodobka labaad ee maanta kulmiye baabiye wax weey ninka la hadlayo ee Musabiix muxuu sameeyay lahaa warsoomaha deegaankan garxajis kursi bay doonayaan Soomaa yes ee garxajis deeki baal karsame nin garxajis mu waayeen oo wasaaradda xisbiga kulmiye waa marka la taag garan waayay waxay ahayd inuu sameeyo oo meesha keeno ninka leeyahay professor Axmed Ismaaciil Samatar ku xigeenkana Cabdiraar uga dhigo simples ama nambar jaraa uga dhigo wallahi billahi jaraa barnaamij ma la xisbo kulmiye marka horta niyo wadani chance kasto lagu la dagaalamaa meesha waa ka baxda absolutely maxamudna waxaan hubaa inuu isla chance banaano xagga ururada helay oo ka goonaashay waan asal soo dhaw waan dhawaahay waan islaamay malool iyo maxamed iyo asxaabta kale meesha ku jirta anigu waan adahayo nin waxaan ahay kulmiye supporters waaweyn halka horta la igu ogaado marka kulli hadaan anigu ka hadlayo waxaan ka hadlayaa my opinion baan ka hadlayaa wanaagsan maxaad diisha ku dooranaysaa sanadka walaal bal aan mar labaad u codayay dad 17 ka u codayay ilaahay hadda imjaydkeen inta kale imjaydnimadaas aan u codayay ayaa ku dooranaya taas ayaa ugu filan wax kaleba intaan gaadhinba taas horta ku filan bayno nigaas imjayd yahay oo dalka maanta dhigiisiga dhaankiisa soo daadiyay ayaa horta lagu filan ba wax kale ma intaan gaarin marka saal leeyahay wax dhaama maanta oo meesha taagan ma jiraan waxa ka soo harayna waa wax marka laga reebo inaan uraabe waa nimanka hadee aynu oran karno waa maanta waa nimanka in hooskiin iyo dowladda faashilka ah filo wardiigle iyo Jabuuti hadeen doorano marka almuhiimadu waxay tahay in waxa weeye horta niyo doorashadu waqtiga Nasir oo raal laho walaalo raal laho malaal aadna dad Nasir oo halka su'aal yar ka weydiiyey horta waxa jira qoladan waxa weeye horta si Jabuuti baa su'aal ka weydiiyey oo raal Jabuuti Maxamed way ku socon oo dirayste waan kaaga wixii aad waan kaaga jawaabi doona walaal waa adii horta niyo anuu dhar geysaan ahay si markaad u eegto anagu xuquuqdii horta argeysaan u raadin indigo oo wax badan oo maxaa la yiraahdaa argeysa ay lahaayeen oo ama baarlamaanka ku maqnaadaan ama dowladda dhexaha ku maqnaadaan ayaa horta naga maqan marka horta waxa imkaanaga
dibaatuun bay nagu haysaa ee xal ilaahay xuquuqda naga maqan yar kaysa guud ahaan iyo marood jeex bade marka inta ka imaado horta doorashadani wax weeye waa halka ay arabta ka tiraahdo xadul faasil ee bayna al-haq wal-baadil waa linki kala saarayay gar iyo gar tarow iyo waa imtixaan doorashada shacabka reer Soomaaliland bay imtixaamaya waxa lagu imtixaamayaa inay kala doortaan المشاهدين يركض حسوا لازم الكاميرا كده أقول تمني هذا من مشاهدين نمشي مشاهدين أو تلقى إيجو ديو دعانك ودو شو داري يعني من أركض حساء أو قفنا يا المغري أو تلقى حال رهاي كنا حي ونا إنتي أي شو جين دوني أنا هاد ما أنت يعني كان سلوات هلا ويا نهار تباشاس كده كده شو مالنا ويا أركيان توه حماش مريا كده حماش مريا ismadow wa kaafiye kala dheeri wa gud curiyeen in cad gudayo kala marka taas waa taa anagu marka hadaan kulmiyanahay horta maanta anaga mujida daabkeed ahayna mission ki anaga haysana oo dawa ninkaasi waxa weeyaan waa nin waxa weeyaan kulmiye product ah oo sadu u tahayba marka aad eegto waa nin aan isku halayn fara badan ka qabno waa nin sidaan doono aanu digno loo dhigaya waxaanu tahay oo mar walba ninka meesha jooga umba baashaara suu doona u dhigay ku doona la soo bixi karaya ku doona soo maxaa la yiraahdaa ridi karaya xabad waxad ka dhawaajisay xaqsoor iyo sidii uu dhahay xaqsoor cod lagu marteen waxa lagu riday waxa la yiraahdo interest siyaasiya oo galay ucid ayba ucid lagu soo baxay kana interest kiin baa laga waayay oo lagu riday ka sida hadda Cabdullaahi Jawaan briga oo urodi kala ugu qeylay ayuun buu kana xirsi markii siiyayna haash ay ugu qeyleen oo markii didintoodii ka waayeen ay ruud la soo baxeen condition baan ay ku xireen oo waxaan ku xireen oo inaanad macaarad nagu noqon bas inta ma aqbalaysaa ha xaqsoon inta markii laga waayay uu yiraahdo waa aqbali maayo isagu waxay u yiri anigu waan aqbalaya salaam alaykum ahlan wasahlan marka horta maanta midada daabkeed anaga ahayna maxamedow wixii aanu soo saarno ayuun baan horta sameeyneyna laakiin cadaaladda ka tagmayno sidii ay sameeyeen xirsi maxamed haashi maxamed haashi anagu sameeyneyno laakiin waxaan sameeyneyna wax maxaa la yiraahdaa wixii ay dhaarkaan bay ilkana jaraane ayaanu sameeyneyna oo wax transparency ah oo dadkina iska dhex arkayaan suuragal ma aha maanta in la yiraahdo saddex isbi iyo saddex nin oo isku reeri wataan ayaa saaxadda imanaya oo xirsi yeyna xaashi yeyna kaahi dee caqliga ma geli karto waayo ummaddii kale meeday baa meesha taal su-aal baa la isweydiinaya marka si ummaddii meeshii isaga wada aragto ilaan inagu wan shaqaanayo dee reereyn mahay reer walba uu is arko ayuun baa dee horta anagu samaynaynaa imikaana kugu sii sheegayaa Faisal Cali Waraabe oo banaanka ku yaala xisbigiisaas hoosta ka saaxay waayay hayaan ku soo weydii walaal ayaan waayay Nasir Hortaan Armalalo yar ma ku socdaan Saciid baa kala joogta ku socda hortani waa mid ka qanciyeen adeer Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Maxamuud Haashi hortan oo qabyaalada ma qani wallahi laakiin haday yimaadaan wax u diiday ma jiraan waaye hadaba saddexda nin ee xisbiyada jooga waa saddex nin oo magaala ah saddex nin oo xabuushiina yimaadaan walaalow ma had warkooda shalay marka Faisal Cali Waraabe iyo Ciiriyo Muuse saddex xisbi kale haysi walaalow waxa hadda isamay ma la ilaaha illa allah tawadda ma sirti kale ma iyo wallahi wadis qancina inaas walaalow horta waxa ku sheegay saddexda inaan maxamed haashi iyo xirsi iyo maxaad ka yahay haday maadaan oo maanta ay saddexda isku kala hoggaamiyaan saddex gudoomiyeen oo daan wax diiday ma jiraan shalay Faisal Cali Waraabe iyo gudoomiye Ciiro iyo Musabbiixi saddexda nin oo dee reer shee saaqo magaalada bay hayaan wax diiday ma jirin taas waa taa ayay wax diiday ma jiro ha urfi ha waayo shalay waayo waa muradeed xitaa markan ma dadan ay urfi ha iyo dhaqan ahaan soo noqon markan xitaa ay dhaqan ahaan seenay nolol markay imaan yow tawaran dhareeyo bilis waxa ma iska dhigaa dad ma ikaniyo baydan marka deenno gari aadnayna darasi aadnayna garaysan dhameeyna aran ku yara macaney dadku waxa ka dhakarta keenay aran anigu nasir oo sarsaha wax diiday ma jiraan sax rashi saaq walowada reer waa magaadiyaba la yiraahdaa iyo xabuushada halkan tuutiska wallahi ku bartimaan oo qoon
marka saddexda ina markaas ay hayaan de shalay ba wadirii lahayd wadiidi lahayd inta markan ka imaado wariyow tan aad jiri xisbiga wadanka Djibouti hoos geynaya horta Djibouti waxa la saaxiiba de musharax madaxweynaha qaranka Ilaahay hadda ayaa shalay de hablihiisa bixinayo saaxib dawlaha kiko reesi laan yahay saaxib laha bala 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 saqo marka halka marayso anigu ma arko hadda Djibouti waran ee waligeen ba ilaayo wasiirka arimaha dibadda wuxuu ilaa 91 kii waligeen ma na taageerin buu qadiyada dumarka oo akhsato imkeena ka barab leh hada birdhowta aad soo dhigay qoraal dheer oo intaas oo bejiga qoray oo Cabdi Raxan Tuur wuxuu dhaxmaray wixii ciigaal dhaxmaray sidoo kale aniga waxa iga sheekeyay in ka heela leedahay imka TV ga sahan laba waqti dhowta aad iga sheekeyay Nikola Channel Abdullah imka dad waxa la jiraan kiirin kira oo dal tolmaad maxaa jiraana tahan talam oo magaca suuleeyaan malay wax keyi kartaa imka Google-ka jibaad ay u sameeyeen waxa soo dhantay Djibouti way way waligaa booyna reverse marna bayna ma ogreen marka garan maayo markay Muuse isku dhaceen ba ay Djibouti noqotay sidan iyo sidan shalay boodiga hoos fadhiyay heshiiska ku saxeexay gobolada qoyiga waxaan maray waxa ay been sanadkii dhawayto bishi January recorded ama ay ugu la saxeexay maalintii hore si baahay Djibouti waxa lagu saxeexay gobolada qoyiga wax leh waxa garan maayo deen Cumar Geelle oo deegaysay jibiil iyo galanku waydiyeer afar iyo gobolada qoyiga communicate ay soo saareen bay ku qorayd saas ay ku qorayd 100% haa ku qorayd gacanta ku hayaa waxay dawladda Soomaaliyeed ka bixinaysaa xaalad gelin dhibaatooyinkii yar yaraa ee ka dhacay gobolada qoyiga sidaas da bla bla waxa saqoos la gelin waxa sabab ku soo saaray salaam ku yidinaya walaal organiga hay hoos barbarinay shaash shaash faan communicate ka soo baxay ku heshiyeen ma waxa ku qornaa gobolada qoyiga sidoo waxa ku qornaa dawladda Soomaaliyeed tag warka hadeen wallahi wa billahi wa tallahi wallahi wa billahi tallahi gobolada qoyiga ku qornaa gacantayda ku haya inta aan ka andhaafo meel xalada qodobka braadka ku jiray walaal baa ku qornayd laakiin braadka gobolada qoyiga ku jiray laakiin walaal baa ku qornayd marka ka wada dhaam ha ka wada marka ayaga ku dhar isbalaa walaal ku qornayd laakiin inta marka ka imaado inta marka ka imaado maxaad kala tiri marka niyo tan ah annaga ma tixoogiyo gacantii hayna oo kubishki hayna war meeshan haddii kubishka aan waxa ka soo shaqeeyay 17kii 17 kina anoo yar baan munaaqib ahaa yar yan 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 17 kina dad Muuse baan u shaqeynayay madaxweynaha qaranka dad dagaal adag baan bariga u galayo team ka maxay tii baarlamaanka dowladda waxa ka shaqeeyay waa tii ugu shaqada badnayd baadana qaranka u shaqeynayay marka horta ma jirto wax leeyahay Nasir Ciid baa wax boobaysa tan yadda angle wallahi waxaan ku dhibaala sheetka ilaa aad saxeexdo saddexda munaaqib saxeexaan baala sheetka maanta hadii aanu maloolo kulmiyo u hayaana wadan u hayo Cabdiweyn oo hayo cid adnaad gudoomiyihii goobta tahay baala sheetka hatta hadii hal mid lumo inaan waxa jalan lahaa hawriyan iyo jooga dadkaasina ka qoraan doorashada Soomaaliya soo dhacday wax article badan laga qoro waa fair and free election boodka ka dhaca cidna madaxam kuma qaadan karto laakiin hab kala sameyn kartaano inaad goobaha wadani ku badan yahay ama goobaha ka ku badan yahay kale inaad ciidamo iyo rabshad iyo xiyaro dhigtaan oo sanduuqada si qaar loo kasbaday sidii brigada dahriya labo deesiraan loo yar galay laakiin fair and free election baa wadanka ka dhaca dadkuna iyagaaba ilaashado goob kasbada dad baa iskaga badan dad u codeynaya marka waa la ilaashadaa waxa kaga tagay warni waxba ku suura gelin maayo sanadka maanta kulmiye ma ku dadaalaa Nasir oo inaan xisbi ahaan soo saaro jagaanti la way digin baa fiiri balaay ku dhacay jagaanti waa lagu caanmaalay balaay Axmed horta de labadeenuba laba taageereeyay nahay oo de laba xisbi kala wata laakiin hadana waxa jirta xaqiiqada hadeen aan iska indha tirinin oo de aynaan waxa muuqda inaan de faktiga aynaan waajahaynin waqtiga gudcod baynu gudinaa labadeenuba waa run waxa tiri hadda waxa ka soo shaqeeyay doorashooyinkii Soomaaliland wax doorasho feero ka dhacda aad buu yartaa anaa ku celinay imaka waxa ka dhacda doorasho kolba ninka xukunka haya sidoo doona ka yeelo taana waxa cadeyn waa tii okay oo baarlamaankii imika yaa laga guuleystay adduunyadu meed adigu ma adiga adduunyadu meena ka qor waxay qoreen imika ciwaaban xir akhriyay Soomaaliland waxa leh the power of democracy ba leen in Africa haye musallad ka mid ah doorasho xor iyo xalaal waa arbaashad halka lagu joojiyo cid kala soo qabsatay dooda waa xidhan maya ka dhex kale waxaan ahaa cid baan tahay hore commission ka ninka inakaas ka shaqeeyay waan ka soo shaqeeyay
indhahan dadkan indhahooda waxa lagu hayaa system ka lagu hayaa goobta laga codeynayna number ka codeynay weeyaan iyo horta mala aanu wadankan aan joogay mala adeema joogtaan mala meel kale ka timaad baan malaynaya taarta inaan indhaha iska qeeyay inaan indhaha kala leenin taas waa mid kala meesha taala ragan maanta tartamaya mucaaradka uu tartamaya Xirsi iyo Maxamuud Haash waa rag aynu garanayno waxay galeen Soomaaliland iyo waxay gudaan ay intee xukunka hayeen waa rag soo tijaabiyay waxa markaa aan diidaya oo anigu aan mar walba ka soo horjeeda in la igu yiraahdo la igu qanciyo maanta Xirsi waa isbeddel wada aan ogahay wuxu dhigay in Haash baa isbeddel wada oo anagahay wuxu dhigay een maxaa la yiraahdaayay een qama ahba isbeddel wada oo anagahay wuxu dhigay in jirka isbeddel wada oo anagahay wuxu dhigay in aniga taala igu qanciyo oo dadka lagu siro ayaa horta anigu aad uga soo horjeeda aadna uga dagaalamaya kusof waxaan fakti oo muuqdo oo hadda wax la doonaya in indhashareer laga xido Soomaaliland way dad soo jeeda weeyaa waa dad maanta kala garanaya cadawgoodiina cabkooda waa dad kala garanaya mujaahidka iyo argagixisada waa dad ay u kala cad yihiin Soomaaliland iyo Soomaaliweynka ku wada waa dad Djibouti markaad soo qaadaysaa Maxamed Djibouti waa sax Djibouti waa xiriir hore inaga dhaxay iyo Muuse ka dhaxay oo wanaagsanaa laakiin de markay timi inta danteeni weyn la culowday oo ay gashay ay aragtay in iyada danteedii meesha ka baxayso dan baana lagu culowday marka ya saaxiibtinimada halkeed hore taagnaan mayso aqtan walba dantiisu raacanaya lugoon eedeen karo lugoon karo shalay baad la socod shalay aadan la socday maanta maxaa ka dambeeyay maanta dantaydi baan raacay dantaydi baan Djibouti maanta deen ugu culowday taas waa mid anagu markaan ku hadalnay maalintii dhawayday madaxweynuhu ku hadlay uu yiri meesha Djibouti waxa laga soo abaabulay aan ka maqleyna ragii ugu horeeyay ninkii ugu horeeyay maxaa la yiraahdaa daaha ka soo baxay wuxuu ahaa Xirsi hadalka madaxweynaha maxaa la yiraahdaa ka daba tagay ku xigeena Batumbu ahaa lahaa bil sharaf faysiisa wardalkaaga iyo dalka lahayd haye bil sharaftaas ku siisay maxay tahay Xirsi markuu imka hadlayo doonayo inuu madaxweynaha Djibouti hadalka Djibouti ka jawaabo wuxuu ugu jawaabay konfurtan maalin walba ina sheeganeysa ina hagar daameenaysa uu leeyahay anigu mandate ma haysto inaan u jawaabo aqliidana waa ay Xirsi markaa anaga meenan dad soo jeedaahay waxaas oo kale waa ma garanayo dadka waxa ka aqbalaya ee hoos yaaya ee maanta waa haysta ninkaas inuu yahay maxaa la yiraahdaa siyaasiga anuu ninkaas oo kale maanta umaan ogolaadeen activity policy wax sameeyay inuu ninkaas sameeyo in maanta la yiraahdo xabsi guriska ka jir hadaan laba xirno jeelka la geeyninba ayaa ahayd moogtay wasaf waa nin argagixisa al-ixtisaama al-ittihaada la og yahay halku gal yahay la og yahay recordkiisa la hayo backgroundkiisa xogtiisa dhan la hayo weeyaan dadka noocaas markaa inaan maanta Soomaaliland baan ka doonaynaa inaan ka noqono xisbi siyaasadeed iyo inaan madaxweyne dhisno ceeb bay nagu tahay dowladineyna ceeb ku tahay aqoonsigeen raadinaynaa inay dunida ka raadinaynaa asxaabteena ceeb ku tahay waa ka baxay malawlaw ay ku socdo aad ma maasatay laakiin maxaad ka tiri Cabdullaahi Dahab iyo Rajo maxay wala tiri Rajo qiyaasada Cabdullaahi Dahab niyow Cabdullaahi Dahab waa macquul xisbigiisu oo scenariyada iyo manifestadiisu waa nin ay macquul tahay waa nin wadaniyad qarannimada aan ku ololeynayo iyo difaaca qaranka nala aragtiya oo nala mabda'a weeyaan Cabdullaahi laakiin hal cilad baa haysata Cabdullaahi ma ku soo baraarugay oo waxaad moodayn in ku de boorka iska jafay Cabdullaahi waxa hayd inuu waxan mar hore uu foster riyahabay oo dadka dhex keeno oo wololeeyo oo meel walba oo laakiin waxaad moodaa in ka inuu goor xariif nal kala dhaceen horta uu la soo kacay bandhiga sida aniga ila muuqato ma xaqiijin karayo waxaan maqlay
وهو سيوصل لي بشيء إن وراء هذا ودوانها أفر بدوانا إساقا يقومية ولقى يابيني حكاو ده الله إنك أصلاً دي أوفيشال هاي وركا يسيو دي وصحي رونا نونكرا بيانا نونكرا لكن هو حقها لشيء دي مركا عبد الله وانين بقول كيف بقول aan oran karo maanta wax mucaarada u rag jira waniga ugu haboon waya isaga iyo ninka Hussein wata Cabdullaahi Darawal labadooda inay ugu muhiimsan waya ku saaw balaalo ku saaw soo dhawaada ay noo shar gareya de premier ka ku jiray Neo Cabdullaahi tani horta waxa jira caqabado farqeynaya laakiin caqabadahaasi hadii uu soo